بر سابق قبل که جبیلی محمد اسمان حاتش احمد ایا سیرسمی حلقه کوکل وریچی قدومی هر وحبارشاد قبل که جبیلی یا قدومی عصب او سرده وحبارشاد یسین اسکو سومالا نوسو مکعوضی قبل که جبیلی وحنا مناسبت دن حلوی رچین دا قب چوکاها ما یرک مقاله جبیلی محمد امین عمر عبدی تلیا قیبت قبل که گاشان لسره احمد سعید محمد حیر لالنت قبل که مدح رقمیت سلادین وحکارت یا بهویت وحبارشاد قبل که جبیلی یسی دوکله مسئولین کسودی wasaaradda waxbarashada ee sayniska Soomaaliland waxaan ugu raan halkaas ka hadlay maamulka gobolka Gabeelay oo si sabootiyay gudoomiyaha hore gudoomiyaha cusubna soo dhaweeyay ay daaranta in xilka lagu kala wareejiyo gudoomiyaha hore waxbarashada Cabdi Samad iyo gudoomiyaha cusub ee waxbarashada gobolka Gabeelay Mustafa Abdul Qadir in gudoomiyaha horena waxaan leenahay in aad iyo aad baad u mahadsanta wada shaqeyntii wacnayd iyo hawlkarnimadii iyo dootinimadii aad intii aad masuulka ahayd gobolka adwaan ka gamaa celinayna ee gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay runtii waan soo dhaweeyna isagana waxa ku taala hawl fara badan waxbarashaduna waa aasaasigi nolosha ubadkeena iyo caruurteena iyo anficii wadankeena labadaba weeyaan imi weyn baan leenahay iskuulaadkii dawladda oo wankeenu galnay iskuul gobolka dikaan sanadna waxaynu galnayeen run ahaantii digtii qaranka taasi waxay keenaysaa sumcad ballaaran inaynu ku yeelanayno deen xaqii waxbarashada gobol uu isaga soo tashada hadii noqon lahayd ganacsatadiisa hadii ay noqon lahayd aqoonyahankiisa hadii ay noqon lahayd maalgabeenkiisa hadii ay noqon lahayd madan xaqamadkiisa hadii ay noqon lahayd siyaasiyiintiisa baasiisa waxbarashada ee guntiga dhisha isaga dhig ee run ahaantiina waxaan doonaynaa inaad noqoto de nin isku wada ee baxda waxbarashada public iyo private ka labadaba de maanta waxaanu diyaar u nahay inaynu iskuulkaas oo 100 kun oo doolar lacag gaaraysa inaynu qaran u wadaagno oo aanu anaguna dawladda hoosana de ay hormood ka tahay anaguna maamul ahaan iyo gobol ahaan aan isku tashano oo aanu doonayno inaynu qaranka inaguna contribution ka qayb qaadano munaasabadan aynu u joognaa waxa weey waa xilwareejin waa sunna kamida sunnaha dawladnimo mid waxa weyna cabsabad u duceyno waanu mahadcelinaynaa runtii muddadii xilka hayay qaadirno waa soo dhaweeyna isagana waynu u duceynaa waxaanu ugu duceynaa xilka culus ee uu qaaday xil maanta ka culus ma jiro wasaaradaha qarankana wasaaradda ugu hawsha badan weey ubadkeenni iyo aayihii gobolka ayaa la barbaarinayaa mustaqbalkooga inaan sidii cabsimada ula shaqeyn iyo si ka wanaagsan ba ula sii shaqeyn doono maamul ahaan ilaahayna ha u fudaydiyo xafladdan oo kale waa waxbarasho oo urtulo askariganna maxaa loo istaajiyey ee dadka qaar is weydiin karaan laakiin waxaan aaminsanahay inaan door muhiim ah ku leeyahay munaasabadan maxaa yeelay bulshada u ballaaran ee ka shaqeeya wadanka ama Gabeelay joogta gobolkan ama degmooyinka joogta waa ardada iyo baahda gacanta ku haysa iyo waalidiinta dhalay amniga aanu ka shaqeynaana intaan u bukuureeyay insha Allah taala waxaanu ballan qaadaynaa sidii aan ula shaqeynaynay iska si wanaagsan aan ula shaqeyn doono waxaan leeyahay gudoomiyaha horena waad mahadsan tahay wixii aad shaqeysay Ilaahay baa ka abaalmarin doona haddana meel khayr dhaanta Allah kugu bedelo gudoomiyaha cusubna waxaan leenahay soo dhawow waan ku garab taaganahay insha Allah taala sida aad sheegtayna cadaalad baa laga rabaa gudoomiyihii hore ee waxbarashada waxaan u rajaynaynaa meel khayr qabteen Ilaahay geeyo gudoomiyaha cusub waxaan u rajaynaynaa in ilaahay fudayo xilka uu qabtay cadaaladna dhamaatay uu kara sugeynaa gudoomiyihii hore Cabdi Samad waan sii sagootiyeyna waanan u duceynaynaa in ilaahay inta cimrigiisa wax dhay meel khayr la geeyo intii nala soo shaqeynayno aan uga mahadcelinaynaa gudoomiyaha cusub ee dhalinyarta weliba da'da yar la gudoomiyaasha hore ka da'da yar waxaan u rajaynaynaa guul iyo shaqo fiican wasaaradda waxbarashada oo hawsheedu ay ka ballaaran tahay sida la sheegay wasaaradaha kale meel dad ku soo korayuu ku soo baxayaana waxaan Ilaahay uga baraynaa inuu Ilaahay ku astro sidoo kale waa halkaasii ka hadlay aad iyo aad buu shaqeeyay nin waayeela weeyaan wax badan buu taray kulli wax badanina de way dhameeyeen insha Allah waxaan rajaynayaa inaannu xilwareejinahayna ee uu nastay inankiisii ku wareejiyay oo aanu gobolka talaayo tusaale kala maqnaan doonin waa nin aad iyo aad u qiimo badan waa garyaqaan gudoomiyeyaasha kale waxaan ilaahay bay leeyino inta badan sida ay sheegayaan gar iyo arin iyo hawl ba ka socota waxaan u baahan tahay qof sharciyi iyo wax ka garanaya marka taana wad nagaga nasiib badan tahay baan ku leeyahay gudoomiye hore meel khayr leh ilaahay kugu bedelo
ماشي قدومي عصونا على عبد القادر قبل واضل على تاكو عبد الله قدومي هوري واحد برشدة عبد السمد هول بدنا واسوق قبتي هول بدنا دوا قبيو عبد السمد وحلا ناي ملك قبتا الله كجيو قدومي عصونا وانسود ويننا روح أبو أنت الشخصية ده هالكل لك هنا والمشغول كل قوم ماشى الله وقوي يا ري لا واحد بدنا بر عبد السمد لقول لا وين طلقات ويا قدومي عصوب وانسود ويننا قدومي عبد السمد هو يو هبان ورنا كرا قدومي أذن نحرس بدن باه وحكلا ورنا ما يروح قدومي عدالة ده ما أنت ما دام يميت قدومي جريه قاني قرت حصل وكل بحدونا حيرك يا حاجة محكمة ده إلا ماريو أيان أنا قو أذن سود ويننا ون أذي أذ وتها غير سنة قدومي عصوب حنورا لها إنه قبيلة ترو هولها قبيلة ده من عو حبرش ده oo ay wadaan xitaa qaybaha kamida sida aan iskuulkayga oo kale iskuulka maamulaha ka hayse dugsigundii uu gabiilay oo kale kaasi oo xitaa hay'aduhu ay kari waayeen muddo 20 sanadooda waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub waxaan si wanaagsan u sagootaynaa gudoomiye Cabdi Samad waxaanu rajaynaynaa in isbeddel magara khayr qabo uu noqdo gudoomiye horena weynu nabadgelinaynaa baxda waxbarashadana ki horena waan la shaqeynaynaa ka dambe imi kale wareegayna waan ku qasbanahay inaan la shaqeyno oo si xoog ah aan ula shaqeyno waxaan soo dhaweynaynaa gudoomiyaha cusub oo aan isaga maanta leenahay waan ugu duceynaynaa xilka halkan yaala wasaaradda waxbarashada oo runtii aad moodo inay ka hawl badan tahay wasaaradaha kale waan kugu duceynaynaa in Ilaahay hawsha kugu asturo gudoomiyeyaasha saaxiibka iyo horena waan sii samaynaynaa ka kalena waan soo dhaweynaynaa labada gudoomiye maanta isbedelaya waxaan rajaynaynaa ka soo galayna inuu Ilaahay hawsha loo soo igmada u fududeeyo kii tagayna Ilaahay caafimaad iyo meel fiican geeyo gudoomiyihii hore ee gobolka waan sii sagoteyna Cabdi Samad waxaan leenahay gobolka wax badbaad ka soo shaqeysay tana Ilaahay ha ku geeyo meel khayr qabta gudoomiyaha cusubna waan soo dhaweynaynaa Cabdiqaadir Cabdullaahi waxaan leenahay ku soo dhawow gobolka laakiin waxa tahay gudoomiye waxbarasho badan wata oo sharciga iyo la ogaan wata caruurtayadu waxaan doonaynaa inay wax barato akhlaaq yeelato dadnimo yeelato sidoo kale waxa halkaasii ka hadlay gudoomiye hore waxbarashada gobolka Cabdi Samad Sheekh Umar Qaabil iyo sidoo kale gudoomiyaha muddo aan joognay wixii aan qabanay aad ayaa deegan asay badan tahay aabaabaad halkan kale wareegaysaa kula joogaya muddo aan joognay wixii aan qabanay Ilaahay iyo umadiisa way ogtay sideed iskuul way noo dhismeen ilaa shan iskuul dayactir baa lagu sameeyay haddana 7 baa ahayn tababarkii macallimiin baa jiray mul haday tahay ilaa gudoomiyaha marka la isku daro isnaad isku duubnaataan aad wada shaqaysaan maanta marka dib loogu noqdo waxa weeyaan role modeliska waxa weeye qaranka dhalintii waxa weeye gobolkan inta badan waxbarashadiisa ka soo baxday ayaa waxbarashada iyo aqoontooda lagu majeertaa waxaan doonaa ka gobol ahaan insha Allah ta'ala aynu halkii ku noqono aynu isku tashano waxa weeyaan shaqaalaha gobolkana sida aad ula shaqeysaan iyo insha Allah si ka wanaagsan baan rajaynayaa inaynu wada shaqeyn doono gabagabadiina barsaabka gobolka ayaa si rasmi ah xilka ugu kala wareejiyay labadani gudoomiye waayeen la xaji telefishinka qaranka Soomaaliland gabilay